muuqaalkan waxa aan kaga hadli doonaa howlgabka qanjirka dhoonta ee thyroidka. Waxa ayaana fiican inaad ogaato waxa uu yahay qanjirka dhoonta ee thyroidka. Qanjirka thyroidka waxa ayuu ku yaalaa dhoonta, waxa ayuuna labada dhinac ka xigaa tubada hawo-mareenka qaybteeda kore, sida sawirka halkan kaaga muuqdo. Qanjirka waxa ayuuna soo saaraa dheecaamo hormoon ah oo jirka uusan ka maarmin, dheecaamadaasoo loo yaqaano thyroid hormones. Waa maxay waxyaabaha saameyn u geysta qanjirka dhuunta ee thyroidka? Waxyaabaha qanjirka saameyn u geysta waxa weeyaan dhacsanaanta qanjirka thyroidka ee loo yaqaano hypothyroidism, iyo kacsanaanta qanjirka thyroidka ee loo yaqaano hyperthyroidism. Waana laba cudur oo lid isku ah, calaamadahooda iyo daaweyntooda wayna ku kala duwan yihiin. Waa maxay howlgabka qanjirka thyroidka? Howlgabka qanjirka thyroidka micnihiisu waxa weeyaan heerka dheecaamada hormoonka ee hoose u dhacaan. Haddii hormoono jirka ku filan uu qanjirka soo saari waayo, waxa ayuu qofka dareemaa dhowr astaamo oo lagu garto howlgabka qanjirka thyroidka. Dhacsanaanta ama howlgabka qanjirka thyroidka waxa ayuu ku badan yahay haweenka da'dooda dhexdhexaadka ah. Waxaadna ogaataa in dumarkeena Soomaaliyeed aad ugu badan yahay howlgabka qanjirka thyroidka. Sidoo kale, cudurkan howlgabka qanjirka thyroidka calaamadihiisu ay isugu ekaani karayaan dhowr cuduro sida rheumatismka, wadna xanuunka, cudurka kolesteroolka, cudurka gandida ee loo yaqaano brucella, iyo calcium yarida. Fadlan, haddii aad isku aragtid calaamadaha howlgabka qanjirka ee thyroidka, waa inaad dhakhtar u tagtaa si uu baaritaan kugu sameeyo, kadibna loo ogaadaa in cudurkan howlgabka qanjirka thyroidka uu ku hayo iyo in kale.